labada musharax ee u tartamayay golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland gobolka Saaxil gaar ahaan xisbiga xaakimka kulmiye dhamaan odayaasha uqaasha iyo waxgaradka muga iyo miisaan kale ee juhdiga iyo dadaalka iyo maalkaba galiyay inay golayaasha u fariistaan kuna soo xushay haweenka xisbiga xaakimka kulmiye oo aan u salaamayo gudoomiyaha garabka haweenka ama xogayaha haweenka ee xisbiga kulmiye bahda saxaafadda dhamaantiin salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat bacda taxiyatul islaam ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh subxaana wa tacaala oo madashan qiimaha iyo qaayaha leh ee bilan isugu keenkeenay mar labaadka anigoo munaasabadda uga faa'iidaysanaya waxaan guud ahaan hambalyo u dirayaa anigoo ka bilaabaya madashan aan joogo dhammaan musharaxiinta golayaasha lamaan ama isku sidkan ee deegaanka iyo wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland intii soo baxday iyo intii guuleysatay intii aan guuleysanba waxaanan leeyahay marka ugu horreysa dhammaantiin waad wada guuleysateen ee hambalyo sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo runtii hamigiisii iyo higsigiisii aan odhan karo waa wax taabo galay oo aan qoraxda sacabka lagu qarin karin taas oo uu suurageliyey inay qabsoonto waqtigii ugu horreeyay taariikhdana gashay in laba doorasho oo isku sidkan oo aynan u qabin inay sidan fudud u dhici karaan ay jamhuuriyadda Soomaaliland ka hawlgasho ama ay ka dhacdo isla markaana lagu qabto jamhuuriyadda Soomaaliland dakhligii iyo dhaqaalihii ay iyadu iska ururisay runtii nin baa wuxuu yidhi weligay ismaan odhan duduma waxaa dhisay aboor oo waxa nool ugu taagyar ismanaanan odhan buu yidhi wuxuu ku dhisay candhuuftiisa ismanaanan odhan wuxuu dhisay goor habeennime jamhuuriyadda Soomaaliland waa waddan da'yar oo curdina waa waddan dhaqaalihiisa isaga oo keliya ka bilaama oo ku dhammaada laysma lahayn doorashada ay dalalka la aqoonsan yahay ee dhaqaalaha ka badani soo galo ay haystaan ay qaban kari waayeen bay laba isku sidkan cashuurtii laga ururiyey caanahooda iyo dhuxushooda oo aanay cidina ku garabgelin ay ku qaban karaan waa hambalya baan leeyahay dhammaanteen iyo guul inoo soo hoyatay intaa haddii aan ka baxo waxaan si gaara u hambalyaynayaa dadaalkii dheeraa iyo juhdigii idinkoo isku duuban ka ardaa ahaan iyo musharaxiintuba aad geliseen inay soo baxaan Shacayb Muuse Allaale iyo Samsam Maxamed Cige oo beeshan uga tirtamayay labada gole ee isku sidkan marka koobaad waxaan leeyahay qaybka Ilaahay baa iska leh innagu waxaynu nahay talada haye Ilaahayna waa taabka haye tii aynu innagu ku talagalay may noqon eeta rabbi bay noqotay hase yeeshee waxa la yidhi nin baa waraabe kala tegay lax markuu laxdii kala tegay wuu ka daba cararay in badan buu eryey markaasuu ka soo dhigi kar waayey nin kale wuxuu weydiiyey war laxdii ma ka reebtay waraabihii kamaan reebin buu yidhi laakiin inaan ninkii reerka lahaa ahay oo aan joogo baan u sheeg waxaad caddayseen oo aad sheegteen inaad wadataan musharrixiin meel mara qaranka wuxu tari kara deegaanka wuxu tari kara ardaagana wuxu tari kara runtii idinkuna kalsoonidiina iyo awooddiina ayaad muujiseen waxaan leeyahay waad guuleysateen ee hambalyo hambalyo baan idin leeyahay marka xigta waxay taagan yihiin halkii ugu wanaagsanayd oo ah inay yihiin raseef u taagan golayaasha qaranka oo berri ka maalinba soo bixi kara haddii Ilaahay yiraahdo macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaad guuleysateen oo cadaana waxaan ku gabagabeynayaa waa baaq runtii laga dhawaajiyey aan la qabo bulshada inteeda badan mid ahaanna aan la qabo haweenka waxaa runtii guul ah oo Soomaaliland sharaf iyo karaamo u ah markhaatina u ah inaanay waxba ka jirin dacaayadaha raqiiska ah ee kuwa cadowgeenahay ay fidiyaan ee lagu tilmaamo inaynu nahay cunsuriyiin caadifiyiin dad calool xun ciil qabayaal aan wax allaale iyo wax ka maqni aanay jirin taas ayaynu beeninay
waxaynu cadaynay inaynu nahay dad bislaaday oo siyaasadda maqaanka gaaray isla markaana dimuqraadiya doortana qofkii u qalmaya in la doorto markii aynu codka 22-ka kuna lagu doortay barxad jaamac xirsi barxad batuun oo runtii ka soo jeeda beesha gabooye waa gobonimo iyo guul jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan aan la qabo aniguna aan leeyahay hambalyo kelmadayda ugu dambaysa waxaan leeyahay hablo badan baa isharaxay ma jirto marka laga reebo laba hablood oo habaryarahaya inaan soo baxday ma jirto labadii gole wuu sugayaa gender balance-sigii dimuqraadiyadda qaybtooda ahayd ee haweenka xukuumadda wuu ka sugayaa ama mid meel dhow joogta ha soo qaadaan ama mid kale ha keenaane golayaasha dabalay buu yidhi ama gooji ama ha goojini baaqa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland baan u diraya waxaan leeyahay gabdhuhu way sugayaan balance-sigii labada gole qaran ee ay lahaayeen aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.